waliba hablaha mujaahidiinta saxaafadda ah baan ayaan runtii si gaar ah u sii salaamayaa. Marxalad kasta oo waddankeennu ku jiro, dee kaalin baa ku leedihiin. Marka kaalintiinaasna inaydun ka soo baxdaan inta Cabdilaahi idiin sheegayay iyo in kale oo run ahaantii badanba oo qofka siyaasiga idinka idinka sii baqdo, inaanu intuu siyaasigu idiin yeedho kelmadaha uu doonaya aanu odhanin, idinkuna aydaan sii hor yaacin, laakiin dee critical questions aa weydiin kartaan oo maxaan ku dhahdaa qofka su-aalaha adaga weydiin kartaan. Run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u tahay arinta masiibada ahee dhacdayna runtii kaalintii ay saxaafaddu ka qaadatay. Dee waa taa sababtay in dunidii oo dhammi run ahaantii ay ku soo jeedsato. Haddaanay saxaafaddu joogin oo aydaan habeenkii taagnayn oo dhacdada siday u dhacasa aydaan ka warramayn oo sawiradii aydaan soo gudbinahayn oo aydaan social mediaha ku soo gudbinahayn, way adkaan lahayd in dunidu sidii ay u aragtay iyo sidii ay u qaabishay ay u qaabisho. Marka runtii kulligiin taa waa ku ammaanantin. Ani waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxaan la idhahda kala duwanaanshaha aragtida amaba democratic space waa sababta aynu xisbiyada u nahay. In la kala fikra duwanaadaa qarandumina maaha, maxaan ku dhahdaa nacaybna maaha, cadaawadna maaha, laakiin waxa sidaa u haysta oo u akhrista nimaan dowladnimadana garanaynin, mararka qaar aad soo odhansa malaa inuu iskuulkii dib ugu noqdo ayay ahayd waxyaabaha events baa waddanka imanaya. Masiibaa imanaysa, wax wanaagsan baa imanaya, madaxweynaa safraya. Markiiba waxaa layna odhanayaa laga yaaba xitaa in badan oo saxaafadii inayna qaadato waxa weeyaan waa arrin qaran. Dee waa arrin qaran, laakiin dee dadku aragti bay ka leeyihin. Masiiba hadday dhacdana dadku aragti bay ka leeyihin. Aragtiday ka leeyihiin inay cabiraan oo ay sheegaanna waxa weeyaan waa sax weeye. Waxyaabaha dhacay in laysweydiiyo la yidhaahdo maxay u dhaceen, haddaynu dadna uno aynaan odhan waxaasi maxay u dhaceenba, dee leesan kama baranayno. Dabadeeta berito xalkeedii ma helino. Berito waxaana sidii aanay u soo noqon lahayn waxba iskama weydiinayno. London baa beri dhexaasa laba taawar baa ayaa gubtay. Dabadeetana way shuf beeleen. Muddo dheer baa la baadhayay maxay u gubteen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay guryo badan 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 oo council-ku leeyahay in isbeddel lagu sameeyo. Fayarka iyo dabka iyo sidii looga hortegay in isbeddel lagu sameeyo. Marka haddii la odhan lahaa masiibaa dhacday ayaana ciidana ka hadli, ciidana mas-uuliyaddii bay qaadatay. Marka hartu markay wax dhacaan mar walba cid baa dee mas-uuliyadda lahoo, cid baa mas-uuliyadda qaadanaysa. Space-kuna wuxuu kulligeen inoo ogol yahay waxa dhiman inaynu ka sheegno. Haddii iminka guddi la sameeyey, dee ceeb maaha haddii la yidhaahdo guddida farsamaha lagu daro. Haddii la yidhaahdo war waxa laydiin soo dhiibo, xan iyo waxbaa jirto, akawno gaara wax ku shushuba baa la lahaaye. War meel la isla wada arkayo transparent oo opena ha lagu shubo oo lacagtaasi dadku ha isla wada ogaadaano, ha arkaan waxa dadkooda loo qabanayo. Dee waa dal jacayl iyo wanaag inuu maxaan ku dhahday qofku uu taa ka hadlo oo uu taa yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo dadkii dhibaatadu ay ku dhacday guddida waxa lagaga daro, waayo iyagaa duruuftii og, iyagaa dhibaatadii og. Meeshan lakabyo badan baa jiray, shaqaalaa jiray, dilaal baa jiray, qaar shaxaadi jiraa jiray, qaar ku hoos noolaa dawarsan jiray baa jiray, qaar xaadi jiray baa jiray, maxaan ku dhahdaa qaar iyagu ganacsadayaalahaa baa jiray qaar. Marka iyaga isxaal ogaaya si dadkii loo wada gaadho duruufteedii loo xalliyo, war dadkii ha la wada guddidii cid ha lagaga soo daro. Haddii la yidhaahdo dee waxbaa la wanaajinayaaye, waxba la xumayn maayo, siyaasadna laga dayi maayo. Ereyga siyaasad baa halkaa laga deeya ayaaba qaladaba, waayo wax kasta oo la qabtaaba waa siyaasad weeye. Madaxweynuhu inuu guddi u magacaaba waa siyaasad. Guddidaasi inay shaqadii maxaan ku dhahdaa TOR-kii ku shaqaynaysay la daraafgareeyo la sheegaa waa siyaasad. In la yidhaahdo shaqada yaa yeelanaya iyo keebaa yeelanaya waa siyaasad. Xisbiyadu inay ka hadlan yidhaahdo war waxna ka qaldanay ka saxa, iyaduna waxa weeyaan waa siyaasad. Qoladii kulmiyaha intay cabsiga gashay ayuunbaa fartii la taagaba waxay odhanayaan dee malaa waxay jeclaan lahaayeen in la iska aamuso
maxaan ku raahday in la daawado wadankan waa la wada leey waana arintiisa waa laga wada hadlaya arimaha jirana waa laga hadlaya cid maxaan ku raahdaa ku gabanaysa oo ku dhuumanaysa waxa la oran doonaa in arin qaran oo taagnayd buu siyaasadeeyey ma jirto marka runtii afurkiina wuu noo dhow yahay waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo maanta qolada kulmiyaaba marka xeer laga hadlay la yiraahdo ayaan dhigtay waxaan maqlaayay oo xeer 12 oo aad iyo aad looga hadlay lahaa xeerka dib ha loo booqdo rag waaweyn oo siyaasiyiin oo kulmiyaha la yaqaan ayaa lahaa isbaaraban samaysan doona malaakaasay ahayd qolada kulmiyeena yiraahdaan maxaan ku raahdaa war wada jirka iyo ilaali wadani jiritaankiisaaba ku dhisan inuu wada jirka ummada ilaaliyo laakiin de wada jirka ummadu maaha aynu qudhunka qarsana ee wixii qaldan waa la sheegayaa waxba inaan xadanto aynaan ka dareemin dadkana aynaan jahawareerinin ishuu kasta oo yimaada ama masiibaha ahaato ama barwaaqo ahaato aragtida laga leeyahay waa la sheegayaa publiguna way sheegayaan xisbiyaduna way sheegayaan dowladuna way sheegaysaa democratic space baana intaa la yidhaahdaa marka inay ereygaas uu soo fahmaano aanay waxba ka didin baa wanaagsan aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa murashaxa oo inoo sameeyey afuradan iyo cashadana isagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu